بسم الله الرحمن الرحيم ساكي وحان ربا تي في سوماليات ولبا ان مغعود هدان شيغو كلتن تي في يو سومالي كيبل تي في واد يا اد او مهد علاي هلكان ايغا يا شقالهودي اوردن يا مدخديدي ميل كاستا جوغان بان اد يا اد او مهد علاي marka xigta waxaan rabaa umada soomaaliyeed halkaan inaan ku salaamo niraado meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda inaan niraado salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaas kadib saad ogtihiinba hadda korna waa sheegay haddana waa ku celinayaa aniga waqtiga haadir waxaan ku sugnahay magaalada Nairobi haddoo Allaah idmo waxaan rajaynayaa ayamahan soo socda in isbitaalka cusub ee Nairobi aan ka furay oo aan rajaynayo macaragti wax kasto oo baahi caafimaad ah oo meel kasta loo tago adduunka dacaladeeda meel kasta loo tago in looga maarmi doono haduu Allaah idmo waxaan rajaynayaa wax kasta oo faa'iido ah oo umada Soomaaliyeed ugu horeysa aan ugu faa'iideeyo marka xigtana umada ku nool maaragti dalkan Kenya oo dhana macaamadkana inaan siino weliba dadkan insurance ka ku jira ee NHIF loo yaqaano iyo wixii la mid ah inaan siino mataqaanaa adeeg caafimaad meel kasta ay joogaanba marka waxaan leeyahay Soomaaliyeey meel kasta aad joogtaanba qasatan reer Kenya waqtiga haadir la joogo waxaan leeyahay soo dhawaada isbitaalka cusub hadda in yar buu ka furan yahay laakiin waqti dhow waxaan rajaynayaa inaan ka xarig jarno oo mataqaana isbitaalka si toos ah u shaqeeya oo qalitaan leh oo wax walba leh ama xag lafaha la yiraahdo ama caloosha la yiraahdo ama wadnaha la yiraahdo ama dhalitaanka la yiraahdo ama waa lagu dhali karaa caruurta ilkaha sanka wax kasta oo mataqaana qof kasta danaynaya ama kelyaha uu ku jirto oo dhan ku soo dhawaadaan leeyahay aad muhiim ah in dhakhaatiirta ka hawlgalaysa isbitaalkan cusub halkay ka imaanayaan iyo takhasusyadooda aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa mataqaana su-aashan aad i weydiinayso dhakhaatiirta horta waxay u badan yihiin dhakhaatiir oo mataqaana halkan laga helo laakiin waxaa ku jira dhakhaatiir cadaan ah oo soo socda oo qaarkood annaga jaamac ka wada baxnay oo takhasus leh weliba waxaa ku jira surgery xog badan nin weyn oo mataqaana qala waxaa ku jirta dumar baa ku jirta oo dumarka qaabilsan oo qalaysa oo dhalmada iyo wax kasta ay sameynayso ilaa umadahan Soomaali waxay jecelyihiin dumarka inay dhaliyaan iyo waxyaala la mid ah marka waxaan rajaynayaa cadaan iyo madowba way isugu jiraan takhasus iyo fara badan wada leh marka waxaan leeyahay ku soo dhawaada meeshaan waqti dhow markaan ka xarig jarno dhakhaatiirtaas way soo socdaan way noo imaanayaan markaan xarig jarno kuwa halkaana waaba joogaan waaba diyaar marka waxaan rajaynayaa mataqaanaa in adeeg caafimaad oo xog badan inaan halkan aan ugu qaban karno aan kaga maarmayno dibadda weliba dibadaha waxaa jira mataqaanaa waxyaalo fara badan oo dhibaato fara badan lagala kulmo laakiin halkan Soomaali baa joogta waa xad la kulmi doontaan adeeg fududeyn iyo wax walba haduu Allaah dadka bukaanada ah oo halkan imaanaya waxaa soo jeedin lahayd oo balanqaad ah maadaama haatan aad ku bilowday isbitaalkan cusub ee magaalada Nairobi horta waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed ugu horeysa waxaan leeyahay waxaad halkan ka helaysaa caafimaadka waxa ku qaabilsan oo dhan waxaan rajaynayaa dhan kasta ay sheeganayaan inaan ka baahi tirno meel kasta ay baahi ka qabaan umada Soomaaliyeed qaasatan hadday ka yimaadaan xagga Soomaaliya iyo hadday joogaanba halkan oo Kenya ah dhan kasta ay ka yimaadaan waxaan rajaynayaa inaan ka baahi tirno baahida ee caafimaadka ee jirta ee laga qabo xag haddaysan sheegay operation ha noqdo wax kasta ha noqdo dhalitaanka ha noqdo ama qalitaan kasta ay noqoto ama ilma abuur ha noqdo haddii dadkaas Yurubka imaanaya ayaa weliba arrintaas aad iyo aad u takhasuskiisa u leh ayaan rajaynayaa inay kaga baahi tiraan umada Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee rajaynaya maaragti in ay waxaas ay helaan weliba dhankaas adeega caafimaadka inay helaan. Yes, okay.